ninkani waxa uu ka dhashay qoys saboola lacagtii ugu badnayd ee uu maamulaa waxay ahayd kun dolar balse hal maalin ayuu milyaneer ku noqday waa aabaha soddon caruura iyo sayga afar xaas sanino lazer waxa uu ahaa xoolodhaqato ku nool tuulo u dhow buuraha waqooyi ee mirenari oo ku teedsan silsiladda buurta afrika ugu dheer ee kiliminjaro qoyskiisa waxa u soo fijiray sodomeeyo lo ah markii uu go-aansaday inuu ka mid noqdo macdanqodayaasha tanzaniya saaxiibadii ayaa u soo jeediyey inuu ka shaqaysto gudadka dhagxaanta laga qodo si uu dahab u helo waxaana uu shaqo maalmeedkiisii u badeshay rogrogidda dhagxaanta isku midabka ah balse ay adag tahay in la kala garto qiimahooda bilooyin burisku xanguruufooyin iyo nabro ku sameynayay calaacalihiisa waxa u timi fursaddii uu ku taamayey isagoo helay laba dhagax oo qaali ah oo kamid a macaadinta tanzaaniidka kuwaasoo miisaankoodu dhanyahay sagaal dhibic laba kilogram iyo shan dhibic siddeed kilogaram dhagxaanta uu helay konton iyo afar sana jirka zaaniin iyo laizer ayaa lacago adag ka joogay suuqa dahabiga ee dhagxaanta lama helaanka ah dhagxaantan ayaa loo isticmaalaa qurxinta ashyaada qaaliga waxaana la aaminsan yahay inay badankoodu yaalaan guryaha boqortooyooyinka kolkii uu lasoo baxay dahabka qaaliga waxa gorgoriyay ganacsato badan oo malaayiin doolar ku baayacay dhagxaantiisa balse dowladda tanzania ayaa ka iibsatay waxaana laga siiyey toddoba dhibic afartan iyo toddoba bilyan oo shilinka tanzaniya ah taasoo lagu sarifay saddex dhibic afar milyan oo dollarka mareykanka saninio laizer ayaa malaayiinta doolar ee soo gashay waxa uu ugu wanqalay dibi ka mid ahaa lo-diisa waxaana uu sheegay inuusan weligii ku fekerin inuu tabcado lacagta uu maalinkaasi mulkiyey wasiirkii macdanta iyo batroolka tanzaniya dota bitoko ayaa sheegay in dhagxaantana yihiin kuwii abid ugu cuslaa ee laga helo tanzaniya waxaana uu ku tilmaamay hanti qaran oo taariikhda lagu suntayo iyadoo la dhigay madxafka qaranka tanzaniya madaxweynihii xilligaa ee tanzaniya john mugofuli ayaa dhambaal hambalyo iyo dhiirigelina u diray macdanqodahan isagoo ku faanay in dalkiisu u qani ku yahay macaadin ay dhif iyo naadir tahay in la helo macdanqodaha reer tanzaniya ayaa la xaqiijiyey inuu dhagxaantan ka soo helay buurta hodanka kuwa macdanta tanzaniidka ee mirenaari sannadkii labadii kun iyo toddobaiy tobankii dowladda tanzaniya ayaa buurtan ku wareejisay derbi dhagaxa oo cabirkiisu yahay labaatan iyo siddeed kilomiter si loo xakameeyo waxsoo saar ka dihin iyadoo lala dagaalamayo dhoofinta sharci-darrada ah ee dahabka baarlamaanka tanzania ayaa sanadkii labadii kun iyo shaniyo tobankii waxay ansixiyeen sharci muddo lagu muransanaa oo oggolaanaya in shacabku ay lasoo bixi karaan kana ganacsan karaan dhagxaanta qaaliga ah ee ay hodanka ku tahay tanzania loo jirkii faqiirka ahaa ee saniin iyo laizer ayaa hal maalin gudaheed kasoo muuqday liiska milyaneerada afrika oo tobanaan sano iyo kabadan tabcanayay lacago ay dhib badan kasoo mareen waxaana taasi ay u suurogelisay inuu xaqiijiyo hadafyadii uu maanka ku hayay qaarkood saaniniyo laizer ayaa siyaabo badan uga faa-iideystay lacagihii kasoo galay dhagxaantii qaaliga ahaa waxaana uu maal gashaday ganacsi kooban oo isagu uu leeyahay waxa kaloo uu saami ku darsaday shirkadaha ganacsiga ee ugu waaweyn dalkaasi isagoo dib ugu laabtay buuraleydii uu dhagxaantan ka soo helay si uu mar kale uga faa-iidaysto macdanqodaha reer tanzaniya ayaa dugsi ka dhisay tuuladooda waxaana uu ceelbiyood u qoday dadka deegaankiisa oo meel fog looga dhaamin jiray saninio layzer ayaa qaaday tallaabo dad badani ay la yaabeen taasoo ah inuu dulbadiiba soo iibsaday kun neef oo lo ah isagoo u kala qaybiyey afartii xaas ee uu qabay waxa uu aaminsan yahay in waxa ugu wanaagsan ee la maalgashadaa ay la odatahay maadaama uu dhaqashadeeda kasoo gaaray awoowayaashii halganka noloshu waa joogto aadamuhu ay ku gaari karaan himiladooda qof walba waxa uu quudaraynayaa fiinta sare ee nolosha mase jiro ruux jaangoyn kara waxaan calafkiisa ahayn bilyaneer milyaneer iyo sabool cayra midka aa noqonayso waxa uu kusoo ururayaa qadarka ilaahay iyo nasiibka laguu qoray